soo dhawaada warka subaxnimo sida media fadlan haddii aad ugu cusubtahay subscribe saar goobelka furadaabo wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah muxuu yahay ujeedka dhabta ah ee ka dambeysa safarka ee socdaalka ra-iisul wasaare khayre uu ku tagay dalkaasi khadar iyo warar hoose oo sheegaya in ra-iisul wasaare khayre lagu soo qancinayo inuu xilka iska casilo hase ahaatee qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya xasan cali khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay oo jimco ah wuxuu u ambabaxeen dalka khadar waa markii labaad oo muddo bilooyin ah gudaheeda uu ra-iisul wasaare khayre safar aan hore loo sii shaacin oo ku tagay magaalada dooxa ee dalkaasi khadar safarkan aan hore loo sii shaacin ayaa calansida media waxay ogaatay in maalin ka hor ay khadka telefoonka ku wada hadleen amiirka dalka khadar sheikh tamiim bin xamed altani iyo madaxweyne farmaajo waxaana ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay calansida media u sheegeen in madaxweyne farmaajo uu walwal weyn ka qabo cadaadiska ugu imaanaya waddamada reer galbeedka ah gaar ahaan maraykanka ingiriiska oo ku cadaadinaya inuu iscasilo islamarkaasina dalka soomaaliya ay u diirnahayaan si madaxweyne farmaajo uu taas uga badbaado ayuu weydiistay amiirka dalkaasi khadar sheikh tamiim uu ku qanciyo ra-iisul wasaare khayre inuu iscasilo si uu usoo magacaabo dowlad wadajir ah united government taasoo uu madaxweyne farmaajo u rabo inuu ku helo muddo kororsi laba sano ahi oo ku ballan qaadayo in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ahay islamarkaasina beesha caalamka sidaa lagu indhasarcaadiyo madaxweyne farmaajo ayaa ka biyo diidan qodobka 89aad ee dastuurka dalka kaasoo sheegaya in madaxweyne farmaajo ay si wada jir ahi usoo dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya waana midda keentay in uu ku adkaysto isaga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xaliimayare in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahay maadaama madaxweyne farmaajo haddii labada gol ee codeyn ay madaxweynaha soo dooranayan ogyahay in uusan marnaba soo laaba doonin ra-iisul wasaare khayre safarkiisa dooxa lama oga go'aanka oo ku qaadan doona wuxuuna ra-iisul wasaare khayre qorsheynayaa inuu noqdo musharax u taagan kursiga madaxweynaha sida calansida media ay u sheegeen shaqaalaha ama halkaasi kala wada ee xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali khayre bisha fowda nagu soo hayso ee luuliya ayaa noqonaysa bil ku dhammaata xasarado siyaasadeed iyadoo la filayo in baarlamaanka federaalka soomaaliya ay hortimaado xaliimo yaray oo wadata saddex qorshe oo ay ku dhici karto doorasho iyo iyadoo lagu wado in baarlamaanka uu maanta oo sabdi ah cod u qaado matalaada muqdisho oo calansida media loo xaqiijiyey in ay ansixi doonto in muqdisho ay yeelato 13 xildhibaano oo aqalka sare ah oo ku matalaya muqdisho iyadoo aan lagu soo xulaynin nidaamka 4.5 islamarkaasina saacadaha soo socda maanta oo sabdi ah halkaasi lagu dhawaaqi doono natiijada qoraal kooban oo ka soo baxay xukuumadda ayaa socdaalkii ra-iisul wasaaraha ku sifeeyey oo keliya mid shaqo balse lama bixin tafaasiil dheeraad ahi oo ku saabsan ujeedada iyo madaxda uu la kulmayo islamarkaasina faahfaahin dheeraad halkaasi kama bixin dowladda ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo wafdi hogaaminaya oo qeyb uu ka yahay guddoomiyaha bankiga dhexe ayaa safar shaqo ugu baxay dalka qatar ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalk soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa isagu rumaysan in uu kaga dhow yahay dowladda qatar farmaajo iyo fahad waxa uuna horay xiriir hoose ula samaystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qatar tani ayaana keenaysa in beecinta qarannimada soomaaliya ay ku tartamayaan saddexda nin ee shirkadda ku ah hoggaanka dalka ee soomaaliya waa fahad yaasiin farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhinaca kale saciid dani iyo qoorqoor oo heshiis gaaray kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo puntland axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo saciid cabdulaahi dani ayaa shalay ka dhacay waqooyi kaalkacyo kulanka ayaa ujeedkiisa u ahaa iskaashiga ay labada maamul ka wada yeeshaan xoojinta amniga dib u heshiisiinta iyo siyaasadda kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan maamulada galmudug iyo puntland waxaana shirka diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta dhex marta labada dhinac iyo inay hal meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada ee al-shabaab madaxweynayaasha labada gobol ee maamul goboleed saciid cabdulaahi dani iyo axmed kaariyo qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankooda uu ku soo dhammaaday is-afgarad ku aadan in labada dowlad goboleed ay ka wada shaqeeyaan amniga iyo iskaashiga dhex mara labada maamul iyagoona dhinaca kale hambalyo ku aadan 60 guuradii kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka u diray guud ahaan shacabka soomaaliyeed madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani iyo madaxweynaha galmudug axmed kaariyo qoorqoor waxay wada jir u bogaadiyeen iskaashiga labada dhinac iyada oo ay jiri doonaan guddiyo kasii shaqayn doono qodobadii lagu heshiiyey halkaasina lagu soo bandhigay labada madaxweyne ee warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin heshiis wada shaqeyneed oo ay wada gaareen islamarkaasina la fulin doono waxyaabaha lagu heshiiyey ayaa halkaasi lagu yidhi
madasha xisbiyada qaran oo taageero u muujiyey guddoomiyaha aqalka sare isla markaasina soo garab istaagay. Madasha xisbiyada qaran waxay si buuxda u taageersan yihiin go'aankii uu aqalka sare uu kaga hor yimid waxbeddelka lagu sheegay ama lagu sameeyey xeerkii ay guddiga wadajirka ahi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya u gudbiyey guddoomka labada aqal, kuna saabsanaa dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal isla markaasina gebi ahaanba lagu beddelay baarlamaanka markii la geeyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mudane cabdi xaashi cabdulaahi ayaa xusay in la been abuuray xeerka uu maalmahan ka doodayay golaha shacabka, kuwaasi oo qaarkood la ansixiyey, isagoona ku tilmaamay xeerkaasi in lagu sameeyey wax ka beddel aan sharciga waafaqsaneen isla markaasina aanan ahayn kuwii ay soo diyaariyeen guddiga isku dhafka ah ee labada gole. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in xildhibaanada loo qaybiyey dukumentiyo ka duwan nuqulkii ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ahaa ee labada aqal, balse hadalka guddoomiyaha aqalka sare waxaa beeniyey senator kale oo taageersan xukuumadda farmaajo iyo khayre iyo golaha shacabka qaabka uu wax u wado isla markaasina gebi ahaanba kasoo horjeestay. Si kastaba ha ahaatee, senatarkaasi kasoo horjeestay qoraalka cabdi xaashi ayaa waxaa la leeyahay wuxuu gacansaar la leeyahay dowladda federaalka soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ee hogaamiye sheikh shariif sheikh axmed xasan sheikh maxamuud iyo lix kale oo xisbi oo siyaasadeed mucaarad ah ayaa gebi ahaanba isgarab siiyey cabdi xaashi islamarkaasina kana soo horjeestay fila soomaaliya waxyaabaha ay buunbuunineyso islamarkaasina sharciyada ay beddeshay. Dhinaca kale, isla qodobo xasaasi ayaan ku jurnahay hal qodob oo muujinaya tuhun weyn iyo in qoraalka cabdi xaashi uu sax yahay islamarkaasina laga qaldan yahay ama baarlamaanka federaalka soomaaliya la horgeeyey waxyaabihii lasoo sameeyey. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa arbacadii soo saaray qoraal uu ku sheegay in xeerkani ay ka doodayaan golaha shacabka ahayn ama uusan ahayn kuwii saxda ahaa ee guddiga labada gole ee soo diyaariyeen. War-saxaafadeedka guddoomiyaha ayaa dab ku sii shidaya siyaasadda soomaaliya oo markii horeba ahayd mid aanan lahayn sal fadhiyo iyo xasilooni darro isla markaasina aad u kacsaneed ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisaneed. Waxaa jira hal qodob oo markhaati u noqonaya cabashada guddoomiyaha golaha aqalka sare, kaasoo ah dooda baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ayaa waxaa diidan dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka muuqata orod iyo boobsiis, waana waxa sii xoojinaya qayladaanta guddoomiyaha cabdi xaashi ee aqalka sare. Sidoo kale, dooda aqalka sare ayaa waxaa markhaati u ah doodii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, taasoo ahayd in madaxweynaha ka codsadeen in marka hore la joojiyo sharciyada baarlamaanka hor yaalla iyo kuwa laga soo gudbiyey oo ay qayb ka yihiin kuwa muranka dhaliyay isla markaasina gebi ahaanba la beddelay. Laakiin madaxweyne farmaajo ayaa ballantii uu soo qaaday dhexda ka kala jebiyey ballantiina ugu baxay dhammaan. Madaxweyne farmaajo ayaa dowlad goboleedyada ka ogolaaday codsigaasi, inkastoo uusan weli dhaqan gelin dalabkaasi ayay dowlad goboleedyada u jeediyeen kulankii uu u dambeeyey ee dhacay isniintii toddobaadkii lasoo dhaafay ee la yeeshay madaxweyne farmaajo, islamarkaasina uu yidhi waa la baajinayaa doodaha iminka baarlamaanka ka socdo. Puntland iyo Jubbaland ayaa durbadiiba gaashaanka u daruuray islamarkaasina sheegay in madaxweyne farmaajo uu ballantii ka baxay baarlamaankana ay sii socdaan sharciyadii la ansixinayay ee khilaafka badan dhaliyay islamarkaasina madaxweyne farmaajo ballantii waa uu ka baxay. Puntland iyo Jubbaland ayaa labadaba qoraal ay soo saareen ku sheegeen in dowladda ay ka baxday ballanqaadkii uu madaxweyne farmaajo sameeyey isniintii lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in la doonayo in dhammaan xeerarkani la ansixiyo ka hor kulanka madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku beegan 5-7 July, taas oo muujinaysa boobsiis la rabo in wax lagu marsado, isla markaasina gebi ahaanba uu doonayaa madaxweyne farmaajo khayre fila soomaaliya inta aynan wada kulmin madaxda maamul goboleedyada. Dhammaan sharciyada hadda hor yaalla baarlamaanka federaalka soomaaliya lagu murunsan yahay in qalinka lagu boobsiiyo halkaasina lagu saxiixo. Waxaa sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in fila soomaaliya ay gadaal ka riixayso baarlamaanka federaalka soomaaliya uu hogaamiyey mursal, maadaama mursal kursigiisii uu yaalla fila soomaaliya. Mursal, maadaama uu aad u taageersan yahay madaxweyne farmaajo, ayaa iminka gadaal ay ka riixayaan, isla markaasina weerarka cad ee ku socda guddoomiyaha aqalka sare dhammaan ay u kaashadeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxdii hore ee qaranka oo ah mucaarad aad u xoogan ayaa iminka garab siinaya guddoomiyaha aqalka sare ee doonaya in dalka uusan god dheer ku dhicin isla markaasina wax walba oo qaldan la saxo, maadaama waraaqihii sharciga ahay gebi ahaanba baarlamaanka la baalmarsiiyey la keenayna waraaqa fila Soomaali lagu soo qorqoray.